raggan waxa lagu xareeyay in inta xaaladan ay jirto halka lagu hayo kuna jiri maayeen xasha dalka hoos u eego madaxweyne toos baan oran lahaa madaxweyne muuse biixi cabdi mooganaan baad ku jirtay madaxweyne mooganaanta ka baxa samsam wadani oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga wadani samsam ku soo dhow telefishinka c b a ugu horeyn bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiintii ka xidhnaa xisbiyada mucaaradka intooda badanna ay ka xidhnaayeen xisbiga wadani aad ka tirsan tahay raggaa xidhxidhan ee dhacdadii maalintii dhaweytoola daraaddeed lagu xidhay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ama asxaabta mucaaradka ah ee sida xaqdarada ah runtii loo xidhay ee loo geeyey weliba jeelka madheera oo qaarkood xaalad halista ay ku sugan yihiin oo sida iminka wasiir cabdulaahi cukuse oo cabdulaahi darajo aanu aqaano oo runtii maanta cadaalad darro isagoo qarankan u dhintay oo raggii runtii tacabka badan geliyey uu ahaa uu maanta xaqdarro ku xidhan yahay oo dawadii waxaan ku hi daawadiisii ka qaada la laayahay oo lasoo sheegayo marba marka ka dambaysa inuu waxweye xaalad xanuun kula jiran yahay jeelka madheera waa runtii waa wax aad iyo aada looga xumaado waana dhacdada runtii aadka u foosha xunle maanta ay soo kicisay xamso waxa weeye walaalo horta waxaan runtii ugu baaqaya xukuumadda somalilan ee ugu horreeya madaxweyne muuse biixi cabdi raggaa in xorriyadoodii loo soo celiyo raggaasu xaqdarra ayay ku xidhan yihiin waxa weeyaan inaynu mudaharaadno oo wax diidno oo aynu wixii aynu diidayno aynu sheegno oo soo bannaanbaxno oo mudaharaad salima ku baxna waxaynu dalkan u horaysannay dalkan inaynu maalin walba cadaadin iyo maalin walba caburin dalkan dadkii u dhashay ee u dhintay ay ku jiraan horta waa arrin aad iyo aad u falxun runtii marka anigu waxaan aaminsanay madaxweyne muuse biixi cabdi inuu mooganaan ku jiro inaanu xaaladda dalkan ka dhacaysa cid sharaftiisa iyo cindigiisa isaga laftigiisa madaxweynenimadiisa duulimaadba ku ahi oo xisbigiisa xukuumaddiisa ka tirsanay inay jirto oo ay arrintan faraha kula jirto burin baa raggan lagu xareeyey raggan waxaa lagu xareeyey in inta xaaladdan ay jirto halkaa lagu hayo kuna jiri maayeen xasha annagu intaanu kaarayaal qarxin mayno oo madheere dumin mayno shalay shisheeyaanu ka duminay maanta laakiin wada sokeeyaynu nahay marka annagu waxaanu rabnaa aynu ugu baaqaynaa nabadda inuu ku soo noqdo xaaladda dalkan aynu reeraha ka daayay madaxweynuhu madaxweynuhu inuu hurdada ka kaco inankan habaryarka u ahay dee wax walba luuqad walba lagula hadalaya anigu maanta waxaan leeyahay habaryar ka daa dalkaad sidan dalka waad u soo dhimatay oo waad soo dhistay dalka sidan ka daa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi dee haddaad adigu xabad mujaahid ku ahayd wuxuu isagu mujaahid ku yahay deganaashaha dalka wuxuu mujaahid ku yahay inuu mar walba xisbiga wadani isku hortaago dalka hala ilaaliyo war nabadgelyada halaga shaqeeyo adeeray magaaladanba waanu dumin lahayn haddaanunu hortaagnayn waxaanu rabnaa ka socon lahaa waayo mucaarad baanu nahay shalayba kulmiyo wuxuu doonu sameynayay marka anagu wixaanu rabna waanu samayn lahayn ka xisbi ahaan laakiin waxaanu hortaagan musharaxayaga waxaanu hortaagan guddoomiyahayaga waxaanu raalli kala nahayn ku garab taagan deganaashaha iyo qarannimada ay jecel yihiin anaguna qarankayagaanu jecellahay war dalkan haddii laysqaadqaado oo waxweye qolo waliba tidhaahdaba waxaasaanu ahaan jirnay dee fagaraha layskugu imano ceelka hargeysa waa la burburin qarannimadana waa lagu tuman xamsow laakiin qarannimada hareeraha laga taagnaadaan lay weliba waxaana si adag ula hadlaya ee ayagana fariinteeda u dambaysa aan ku sagootiyaya isiin ragga ganacsatada ee dalka culimada dalka dadka had iyo jeeraale marka ay wax dhacaan yidhaahda waxbaanu xalinayna war marka ay xaaladdanu bilaabmayso maxaa u xallin weydaan maxaa markay xaaladdanu bilaabmayso uga hortegi weydaan warde bilaaya baa la yidhi dabal la qabtay leedahay madax la qabtay leeda dabal la qabta male maxay dabada u qabanayaan in marka hore madaxeeda u qaban waayey maxay marka hore madaxweynahan iyo asxaabtan iyo dadkan runtii ishaystaa ragga nin walba kursi buu doonaya kursi baa la kala riixanaya siyaasaddu ceeb maaha in lagu goolaaftamo laakiin waxa mushkulada marka ay arrintan la arka inay waxweye xaaladdu xun tahay maxay uga hortegi waayeen xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa